xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka Togdheer waxa ka dhacday munaasabad ballaadhan oo xilka kula kala wareegayeen xogayii hore ee garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka Togdheer ayaan Awil Cashuur iyo sidoo kale xogayaha cusub ee garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka Togdheer dhawaan loo soo magacaabay Mushtaaq Ismaan Axmed waxaana munaasabadda xil wareejinta ka soo qayb galay mas'uuliyiin isugu jirta heer gobol, heer degmo iyo sidoo kale heer qaran waxaana ugu horeynba halkaasi hadallo kooban ka jeediyay mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani ee ka soo qayb galay munaasabaddan iyagoona ku dheeraaday waxqabadka ay qabatay gudoomiyihii hore ee garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka wadani ayaan Axmed Cashuur isla markaana soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay jagadaasi Italia inaan sharaf leh inaan karaamo leh inaan shaqo inaan karti Ilaahay u dhaliyay aftahame u dhaliyay baa ruuhantii gobolka waxa weeyaan ka kortay kor uga baxday ilaa heer qaran gaadhay waan u hambalyeyn imikood walaal ayaan hambalyeyn ku leeyahay mar labaadka xaqiiqatan booskaagii waxa weeyaan waan jecelahay inay walaashay Mushtaaq ay noo buuxiso laakiin waan tabi doonaa qof sidii aad noo shaqan jirtay taladii tusaalihii inta baanu ka helnaa shaqada Mushtaaq waan ka rajayn doonaa walaashay Mushtaaq iyadana waxa lay walaal Mushtaaqay soo dhawow waxaan halkan maanta aan ku sabootineynaa walaasheen ayaan waxa weeyaan inaan dhalinyaro ah oo aad iyo aad u firfircoon waxa weeyaan inaan oran karo yacni halkay tagtay inaad waxa weeyaan firfircoonideedu bay la tagaysaa halka ay ka tagtayna waxaan u maleynayaa maanta waxa buuxisay booskeedii Mushtaaq Buureed oo ah dalada wadajir qasna jigeedii iyadana aan ku ognahay inay tahay inanta ugu firfircoon dalada ama hawsheeda iyo gacanta ku haysa marka waxaan u maleynayaa inay halkana ay ka muuqan doonto haddii lahay ka dhigo ay noqon doonto waxa weeyaan booskii ayaan ay buuxin doonto sanaad baan u salaamayaa inuu soo dhaweynaya si sharaf leh oo qiimo qaali leh aad iyo aad baan kulligiin ba idin wada salaamay walaashay ayaan yar waxaan leeyahay walaalo ilaahay subxaanahu wa ta'aala halkaad gaadhiyay meel ka saraysaba ha ku sii gaarsiiyo kartida iyo sharaftaana waad leedahay gobolkana waad u soo dadaashay waanan ku mahadcelinaa Mushtaaq Buureeday adigana waxaan ku ognahay habar yar inkastoo digayta habarteeda yar tahay inaad dadaalkeeda leedahay xilka lagu magacaabay waxaan ku leenahay soo dhawow waan kula shaqeynaynaa gobolka dhexda u xiro waxaan uga mahadcelinaynaa musharax madaxweynaha iyo gudoomiyaha xisbiga inay noo siiyaan fursad dhalinyarada reer Soomaaliland inay siyaasadda minbar ka noqon karaan dhalinyaradana waajib ka saaran waxa weeyaan xilli waxa la galay olole iyo xilli doorasho awoodda ugu badan dalka waxa weeyaan ka jirtaa waxa weeyaan 175 waa dhalinyaro fursadda la idisiiyay ee siyaasadeed waxay ka dhigan tahay dowladnimada markay timaadana inaad siyaasad ahaan iyo shaqo ahaan qayb ka noqon kartaan marka inaad si labal jibaartaan dadaalkeedii yaalla oo shaqaysaan oo goob kasta iyo goor kasta waxa weeyaan aad istaagtaan baa loo baahan yahay haweenka gobolka Togdheerna xisbiga runtii garab weyn bay u yihiin laantoodna ma dhaqaaqo in gudoomiyaha xisbiguna uu garto inuu dhiig cusub ku shubo oo uu hablaha dalacsiiyo isagana si gaar ah uga mahadnaqaya waxa leeyahay labadiinaba shaqo ballaaran baa idii taala ayaan oo ah xogayaha hadda wareejinaya xilka shakhsiyad firfircooni badan ku suntan bay ahayd ilaa iyo maanta oo heer qaran ay inooga wareegayso runtii waxa ay gobolka ka qabanaysay shaqooyin badan waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala halka ay tagtayna inay wax weyn ka tari doonto waxaan kula dardaarmayaa Mushtaaq oo ah xogayaha cusub ee loo magacaabay xilkan maantana la wareegaysa insha allahu inaanay ayaan dadaalkeedii oo kale ka gaabin waxaan leeyahay ayaanay hore u soco halkaa lagu magacaabayna ilaahay kugu guuleeyo oo kugu soo dhaweynaya halkaana Mushtaaq waa soo dhaweynaya waa inantaydii labaad waxaana ka rajaynayaa sida ayaan ila shaqaysayaa si ka qurux badan oo ka sii wacan ayaan ku rajaynayaa inay ila shaqayso maanta waxaan halkan hambalyey uga dirayaa walaashay Mushtaaq iyo xilka waxa weeye loo igmaday mas'uuliyaddu waa shay culus insha allahu tacaala biin ilaahi kariim waxaan u wada ordaynaa waa isbeddel waxaan heegan u nahayna waa isbeddel aynu dalkan iyo dadkan baynu jeheen doono waxaan inantayda ayaan cawil oo runtii ahayd inaan aanu xul ku keenay in badan aanu ka fekeraynay
maantana halkan shaqo wanaag aawadi meel ka sareysa loo dalacay waan hambalyeeyay waanan sabutiye inanta mushtaq oo ku soo biirtay maanta xilka gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbigaasi Axmed Afyare mushtaq sanadadii la dhaafay imika aad bay u shaqeynaysay intaasu dadaalkeeda aad baan ugu aamanayaa karti bay xisbigaa gobolka wala timi waxaan u maleynayaa inay intaas iyo in ka sii badan la shaqeyn doonto marqaati ka ahay in ayaan cawilayahay inaan inteeda ka weyn odaynimo heshiisiin kala maslaxaad kala ilaalin ay inteeda ka weyn ba ilaahay aan marqaati u ah mustaqbalada waxa ka tirsan dalada adag ba ka tirsan oo garab heega ahay oo gaaf waxa garbaan ku dulabahay marka way tababarad haddii daladaaba intii badnayd ay u soo dhabaradeeyteen oo qasna jigeed ahayd way tababarad insha Allah waxaan ka falan ka rajaynayna dulqaad lamaantina waxaan loo rajaynayaa guul insha Allah bismillaahi karim waxaan noo halay mudayr mudayr waxaan doonaynaa inaan shaqo badan qabanno dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xogayaha hore garabka haweenka ayaan Cawil Cashuur iyo xogayaha cusub ee garabka haweenka ee gobolka Togdheer Mushtaq Ismaan aniga waxaa lay magacaabay garabka haweenka 23kii bishii May 2022 oo ahayd xilkii ugu horeeyay ee gobolka Togdheer ee haween ee xoghayna xilka aan la wareegay wuxuu ahaa xil aan qofna aan kala wareegin aan ahaa laakiin qofkii koowaad ee xilka loo magacaabo waxaan ku guuleystay muddadaas aan magacaabnaa ee 2 sano ee dheeraadka ah inaan isku xirkii aan xoojiyo garabka haweenka ee gobolka Togdheer waxaan sidoo kale aan maanta aan Mushtaq wareejinayaa may jirin xafiisyo gaar ah oo garabka haweenku leeyihiin maanta xafiisyo gaar ah oo garabkii haweenka ku shirayaan oo ay ku talinayaan baa la wareejinayaa sidoo kale structure ama qaab dhismeed uu garabkii haweenka leeyahayna oo dhammaystiran oo aanay waxba ka dhinayn ayaan wareejinayaa laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad xilka igu dacaysaan in Ilaahay igu asturo maanta maalinka qurux badan oo kale oo aynu halkan dee sidan oo kale xil wareejin aynu ugu nimaadnana aynu wada sugayno haddii Ilaahay ina gaarsiiyo waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ii soo gartay inaan noqdo xogayaha garabka haweenka ee gobolka Togdheer waxaan leeyahay gudoomiye waad mahadsan tahay ayaan leeyahay Cabdullaahi CBA TV Pro.